sida ay tebisay warbaahinta dalka koonfur afrika waxaa geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee u dhashay dalkaasi islamarkaana lagu magacaabi jiray cooste tiig xilli uu saarnaa masraxa si uu usoo gabagabeeyo fanaanka duubista hees cusub oo uu soo bandhigi lahaa dhowaan cooster tiig wuxuu ahaa sideed iyo labaatan sano jir u dhashay dalka koonfur afrika wuxuuna ka mid ahaa fanaaniinta ugu caasan dalkaasi oo ay dadka si weyn u jeclaayeen heesihiisa sida ay sheegeen qaar ka mid ah qoyskiisa oo xaqiijiyey geerida fanaanka axaddii ayuu geeriyooday xilli uu ku gudi jiray duubista hees cusub muuqaallo lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinaya fanaan kooste tiig oo laba jeer masraxa ku dhacay iyadoo ay socotay duubista hees cusub sidoo kale muuqaalada lasoo geliyey baraha bulshada ayaa lagu arkay fanaanka oo horay usii dhacayay iyadoo ay ciyaartu ay socotay mid ka mid ah nin aan la aqoonsan oo masraxa la saarnaa fanaanka ayaa qabtay isagoona caawinaad deg deg ah u sameeyey fanaanka kadib raabarka ayaa sii watay ciyaartiisa laakiin dhowr irbiriqsi kadib mar kale ayuu si xooggan dhulku ugu dhacay taasooy aada uga naxeen dhammaan dadkii ku sugnaa hoolka masraxa qyska fanaanka oo bayaan ka soo saaray geeridiisa waxay ku sheegeen in fanaanka uu dhintay balse faah-faahin dheeraad ah kama bixin wax sababay geeridiisa iyo in uu hore u xanuunsanaa fanaanka maalmihii lasoo dhaafay geeridiisu si naxdin leh ayay albaabka noogu soo garaacday aad ayaan uga naxnay geeridiisa waxay noo aheed maalin muruogaa oo xanuun badan ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay qoyska fanaanka raabar ka geeriyooday waxa uu qorsheynayay in habeenka sabdida ee toddobaadka kale uu soo bandhigo bandhigfaneed kaas <muchos> uu ku qaban lahaa duleedka magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika qabanqaabayaashii xalfadda waxay dhankooda bayaan ay soo dhigeen bartooda twittherka ay ku sheegeen inay aad uga xun yihiin geerida fanaanka ayagoo ku tilmaamay fanaan hibo gaara lahaa qoobka ciyaarka aad u yaqaan heesa ahaa iyo sidoo kale qof ay saaxiibtinimadu aada ugu weyneed maysan bixin wax macluumaad ah oo ku saabsan sida uu dhintay geerida fanaa kostig waxay noqonaysaa geeridii labaad oo dhowr toddobaad gudaheeda aada looga hadlaayo dalka koonfur afrika maadaama toddobaadyo ka hor uu geeriyooday kirnal forbis oo ahaa soddon iyo e shan sano jir isla markaana lagu toogtay bannaanka maqaayid ku taalle turban sidoo kalena ku taalla xeebta koonfur bari ee dalkaasi kirnan iyo sidoo kale costtig وحيسي وذا جيره اوسي دايين البمكا سند كي لابضة يكون كوبي اللبات وحين اللبضة وذاك ميديا هايين رابا أو ينادل كوم فور افريقيا ماريان محارب تا هوا هو وابل اللبطة مديار برا شنكا مو بكرين معبود كو محاط كوبا مو الله يرجع ايه فسر آه.